بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين ولها كم ديسان جروب كان مسجد السنة إسلاميك سنتر مقالدة سان بول مالك استوى الجوكتان وحن إذين رجينا يا عمر داري عبادة صوبا يا عافمات إنه إلهي إذن كو إرزاق سبحانه وتعالى إلهي وحن وديسانينا سيدة بشان رمضان ونسو وقارسي إنه نقول تاميلو anagu caafimaad qabno ilaahayna uu naga dhigo kuwa ka faa'iideystay bisha ramadaan ilaahayna waafajiyo habeenka laylatul qadriga ah ilaahay baa subxaanahu wa tacaala wax walba awoodo wa huwa qaadirun calaa kulli shay sidaan horey u ballan qaadnay maalin walba waxaan insha allahu tacaala halkan idinkaga soo gudbin doonaa duruus ku saabsan ramadaanka waajibaadka bisha ramadaan shuruudda ramadaanka soonka iyo macnihiisa sunanta soonka waajibaadkiisa insha allahu tacaala wixii ilaahayna garansiiyo ilaahayna waxaan weydiisanaynaa subxaanahu watacaala in kelimada xaqa ah iyo sawaabka carabkanaga uu ku sugo alla subxaanahu watacaala walaalaha kelimada ay soo gaarta ama kilibka nasiibka u yeeshana ilaahay subxaanahu watacaala ha ka dhigo alladiina yastamicuuna alqowla fayatabicuuna axsana kuwa hadalka dhegaysta kiisa wanaagsanna ka qaata oo raaca darsiganaga maanta wuxuu ku saabsan yahay ayuha alikhwa walakhawaat soonka iyo meesha uu kaga jiro islaamka soomku ama bisha ramadaan ee soonka waa rugni ka mid ah arkaanta islaamka shanta ah shan rugni oo waxaa jiro arkaanta islaamka ah oo qofka hadduusan la imaanin islaamnimadiisii aysan ansaxaynin qaarkood waxay ku xiran yihiin awood iyo tabar bay ku xiran yihiin qaarkoodna waa laazim qofka aan la imaanin maba islaamba maba ahaba tusaale ahaan kalimatu towxiid waa waajib waa rugni ka mid a arkaanta islaamka rugnina waxaa la yidhaahdaa shay in lala yimaado ma ogiya aysan ansaxaynin waxaa la raadinayo hadalka oo kooban towxiidka markaa qofka markuu ku dhawaaqo uu muslim noqonayaa marka dadaan muslim ku dhawaaqin kelimada towxiid ku dhawaaqin muslim ma ahaanaysid oo dhawaaq keliya ma ahee qalbigana aadan ka ictiqaadinin salaada haddaadan tukanin oodan maaragtay qaabkii loo tukanahay aadan u tukanin oo salaadii aadan la imaanin islaamnimadaadii meel ma gaarayso zakadii haddaad awoodood inkirto sidoo kale ramadaankii haddaad awoodo oo maanic uusan jirin sidoo kale xajkii haddaad awoodo oo aad diidood inkirtaba sidoo kale shanta marka rugni ee islaamka rugni ka mid a weeye bisha ramadaan waana rugniga afraad ee arkaanta islaamka towxiidkii kelimatu towxiid salaadii zakadii iyo soonkii oo ahaa waxaa weeye rugnigii afraad waxaa laa markii qofka muslimka ah inuu arrinkaa ictiqaadiyo waana midda ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum siyaam kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun dadyahu muminiinta waxaa laydinku farad yeelay laydinku waajib yeelay laydinku qoray inaad bisha ramadaan soontaan marka waa waajib waaye qof kastoo muslim ah oo islaamnimadiisa ay taataanimo dhab ah inuu soomo bisha ramadaan waxaa kaloo xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam min xadiidi cabdullaahi ibnu cumar radi allaahu canhuma uu maaragtay nebiga yidhi calayhi salaatu wasalaam sida saxiixaanka ku sugan bunaya alislaamu calaa khamsin islaamka waxaa lagu dhisay oo tiirar u ah shan shahaadati an laa ilaaha ila allaahu towxiidka weeye ilaah xaq lagu caabudo ma jiro ila allaahu ilaahay ma ogiye wa ana muxammadan cabduhu wa rasuuluh wa ana muxammadan rasuulu llaahi nebi maxamedna inuu yahay rasuulkii ilaahay ergeyga ilaahay wa iqaami salaati salaada oo la toosiyo la oogo wa itaa'i zakaati zakada oo la bixiyo qofkii ilaahay xoolo siiyey waalxaju xajkii iyo wasawmu ramadaan riwaayadaha qaarkoodna wasawmu ramadaan waalxaju man istataaca ilayhi sabiila marka waa sunadii nabiga calayhi salaatu wasalaam soonka marka qof kasta oo muslim ah oo maaragtay waxa weeyaan oo baaliq ah oo maaragtay saxiixa caafimaad qaba oo wax maanica aan jirin oo hadday dumar tahay daahir tahay ayuu soonka waajib ku yahay
وانا روني كمدا اركانتا اسلام كا او ربقف كا مسلم كا انو سا اوغادو قفكي انكراسون كا او ديدا او سون كا مارتي كس او ديدا قفكا اسغا انو غالي هي ايا مارتي مسلمين تدنا اسكو رعسين لقد اجمع المسلمون كافة على وجوب صيام شهر رمضان ومن انكره جاحدا نكي مارتي من حديق وديدا سو مارتي لوجوبه فهو كافر مرتد وان قال اه دينت الهي بيني ودينت الهي وحاو كل دووي مركه مثلا هذا مثلا مهم اوايا قف كستا ومسلم اه او قانغار اه واي انو صومه او انن مركاسي مانع جيرين وديديو صومكا يا ماركتي وحاو ويان يو واجب كياي صومكا صومكا سيدي سبا باختصار وحو واجب كو يهي قف كستا او معرتي وحاو يعني مصر.